السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وديال كسر دو هذا برنامج كان يريقاب وان كي يوراه ده فنان كوان مالا بايدن كسو قد بنو تلفيشن كقارن كاش كم مريد السومالي لان حارون تيسا مقالة لندن وحا برنامج كمرتين وقاح أبوان محمد إبراهيم إسماعيل وحورة إن بضان وقد دعوتين شاشة ده تلفيشن كقارن كا سومالي لان أنه حال كي هور الراقينا مراد كي هور الراقينا وما أنت ينوسو دياري هسيه هور ينوفن غينا يهي سلم ده عبد بلواه كاني أنا سكاكين بحو محمد كسودوه مهتسنب ليلة أن مركلة وحن سلامة يا داود ياشين غالقة أن كوحرين تي في قرنكا أن وارون أن مانتا وحن شعال هين أنو كهذا الله أن هس أن أما هس وكشاكين يا ورحتا بي أدى أن أما نيتشر كا dulkeena hadii xoolaha noqoto hadii deegaanka kale dhirta iyo ciid iyo dulka noqoto waa hees jacayla heestan waxaa hal abuuray oo ay maskaxdiisa ka soo maxatay abwaankeena qaaliga axmed salaban bidi waxaana ku luuqeeyay fanaanka isaguna ka dhicira qaaliga maxamed axmed kulu heestani waa hees dad badan waxaan u malaynayaa qof af soomaaliga ku hadlo aan heestan aqooni inuu yar yahay waa heesta sida geed caleen leh dadku u yaqaana in la yidhaahdo heestani waa saddex beyd saddexda beyd axmed sida farshaxanimada leh uu sameeyey mid wuxuu kaga sheekeynayaa haradii biyihii xareedii shimbirihii sidaanu ka arki doono ka dhahan doono heesta mid wuxuu u kaga sheekeynayaa guryadii oo dee meesin ka mida meesinkii meesinadii xoolaha gamaankii baa ku jira mid wuxuu kaga sheekeynayaa wuxuu isaga gudbayaa guban iyo hawd soo maad garan heestan waxay lahayd sheeko oo iyaga oo ruwaayad sidoo fanaaniin badan iyo agwaano badan isugu jira ayay yimaadeen webi qurux badan oo dee burqanaya xareed burqanaya iyo beero iyo waxaan filayaa un dee dhulka webiyadeli markaa dhulka koonfurta ayuunbuu markaa ahaa oo meeshaana waxaa ka baxaa dee anigu waan arkay cambaha geedkan cambaha la yidhaahdo babayga ma ahe cambe lafka la yidhaaho waa geed aada u baaxad weyn marka oo sida gobkeeni oo kale ma garanaysaa intuu heemaalka leegyahay weliba ka caleema badan oo kahamish badan oo markuu midho bixiyana midho aada iyo aada u tiro badan oo iska soo daata marka dambe ayuu bixiya oo casaan iyo marka horena hugur iyo marka dambena casaan oo qurux badan marka meel caynkaasoo kale ahoo aada u qurux badan baa layidhi ayay joogeen dabeedna abwaan kamida abwaanadii la socday ayaa yidhi baa layidhi waa adigii jacaylka tirsanayasheekahoosoo dee dadkani waxba iskuma seegana ha ka qacsi maxaad ka odhan lahaydulkan isku horay ha marka abwaan axmed salaban bidi inuu yahay dadka jacaylka ehelka oo ah isagaaba qira isagaa afkiisa ka qiraa inuu soo maray oo muddo dheerna uu jacaylkay inkastoo markii dambe dee ilaahay nimcadiisa uu ku guuleystay oo u guursaday gabadhii uu inta badan jeclaa heestan sida geed caleenle gabadhaas uu tiri markii dambe ooridiisa noqotay waxaana igu maqaalaa in marka ruwaayadna inuu ku daray oo inay ruwaayad ku jirtay inkastoo aan u baahan tahay sheekada inaan markale dib ugu noqdo wuxuu yidhaahdaa waxaa ku jira meelo yaryar oo matalan xarfo af soomaaliga suugaanta ama gabahay ku jiraan ama heesa ku jiraani markhaati leh waa anigii maalinta hore kulahaa waa inay isu markhaato furaan waxaa haddaad maqasho hawray ama aada maqasho baldhiiray ama galdhiiray sida galdhiir iyo baldhiir waa badaal iyo dabaal oo kale qaafiyadiide laba ninoo walaalaahoo ilaahu naxariistay cali salaban bidi iyo axmed salaban bidi ayaa laba heesood kale sameeyo midna baldhiiray buu isticmaalay midna galdhiiray ayuu isticmaalay hawrka hadaad maqasho waxa weeyaan dhul
ama caleentu ay biyo ka dhirigto marka caleentu ay biyo ka dhirigto ay dharqato ay dhirigto waxay noqotaa wax ookan oo xitaa yani de marka caleenta saa la isugu laabay la jibiyo way sanqaraysa sanqarbaysa mase dacbay tirada buugta biir ba kasoo waad aragtay biir ba kasoo firdha hawrina dowadiga arko wax weyn meelinta isku baxday dhirti inta isku baxday iswada gaadhi senti iyo maxaan ku dhahdaa saloshi iyo saarki ay isku wada baxeen oo ay iswada gaadheen oo dee aan dadna marin xoolana marin bahalana marin waxbana marin oo isku baa la yidhahdaa hamesh isku noqotay labada arrimoodba waxay ku suurto galaan oo keena webiyo joogta haddii meeshaas aanan biyo joogta lahayn one way oo diyaada ma dhacdo arrintaasi heesahan heestan aan ku sheegiyay heese fara badan oo laga yaabo xitaa dadka daawadayaashii markay dib u dhehdaan ayay ka dhexeli doonaan ama waxay ka sheekeynayaan hadduu geed hawre yahay hadduu keymo hawre ay tahay hadday tahay dhir baldhiidhay hadday tahay waxay ama galdhiidhay tahay waxay ku yaalaan ama durdur ama webi ama meel biyo ah oo xara ha oo biyo iska joogaan 24/7/365 ha sanadkii iyo bishiiba ay fadhigaan biyahaasi oo aanay guurayn wuxuu ilaahay sida geed caleen loo ubax guud ka qariyay oy gooni laamaha ay midiba geysteed hubaan iska dhiga guntin midhaha geed caleenyo ubax guud ka qariyeen oo milaaba ay midiba geesteed hubaan isga dhigo guntin midhaha badanka waxa laga yaabaa in sidaa marka de loo yidhaahdo ay dadku iska fahmaan yes laakiin marka inagu waxaynu uga dan leenahay waxa weeyaan isku xidhnaanta suugaanta siday isugu lifaaqan tahay iyo midhaha si loo exactly waxa weeyaan geedku marka ay oo midiba geesteed hoobaan iska dhiyo guntin midhaha yani waxa weeyaan geedku soo wareegmaysid geesteed iska taagtaba midhaad ka goosanaysaa yacni waa hawl yari micnaha ku jira oo soo gandoodo galka faraqa soo daray hawray marka lagu yidhaahdo faraqanu marka aan ka dhex galay soo daraya waa biyihii ka hooseeyey yani waxa weeyaan bal anaa ku sheegay biyihii aan kulahaa joogtada aha xagga dambe isla beytkan gudihiisa aynu xagga dambe ka gelaynaa dhirtu waxay u baxdaa laba riisan bay markay dhirtu iska baxdo ee korto laba riisan bay u baxdaa mar waxay u baxdaa dhirta oo u dheeraataa waxa weeyaan waxay tartan kula jirtaa geedaha kale geeduhu markay iska garab baxaan waxay ku nool yihiin oo waxa jira waxa la yidhaahdo photosynthesis la yidhaahdo ingiliishka lagu yidhaahdo oo habka ay dhirtu cuntada ay u karsato ah geedku wuxuu u baahan yahay iftiinka qoraxda si uu u noolaado waan gartay geedku hadduu geedo kale ka dhex baxo dhirtaa iska dhex baxday geed weliba wuxuu doonayaa inuu isagu ka murbaxo iskii u koro intuu ka murbaxo uu qoraxdii arko si uu u baxo inuu qoraxdatartan baa lagu jiraa marka geedkii hadduu geedku caarada la yaro baxo yaro dheeraado geedka uu haraynaya ogow qorax ma haysto wuu hagaasaya geedkaasi ilin qoraxdu ku baxaya geedkii markaa isna challenge wuxuu geliyaa inuu kii kale uu ka dheeraado taasi waa one reason the second reason waxa weeyaan marka ay nimcadu xaddhaaf tahay meesho ee geedku aanu u baahnayn geedku ama kor buu baxaa ama hoos buu baxaa geedku marka uu ku yaalo meel abaar hoos buu baxaa ma dheeraado arkimis matalan banaanadeeda saraar bancadde tuuyo gaarood meeshaa doonto tag xadeed dhirtu ma dhaadheera dhirta banaanada ka baxdaa way gaaban tahay why waxa weeyaan geedku intii energiga uu bixi lahaa wuxuu korinayaa xididkii xididkiibaa sii arooraya si uu biyo u gaadho marka geedkii energigii cuntadii uu sameeyey energigii kor ugu bixi maayo banna uu ku yaalaayo geedo kaloo uu la tartamayo oo deeftiinka iskaga gudbaya ma jirto marka khasab waxaa ku noqonaysa geedka inuu hoos u baxo biyo doonto laakiin geedku markuu meel biyo ah 40 saacadood ku dhex jiro ku nool yahay the only way is up korun buu aadaya marka uu iska baxay ilaa marka dambe waxaa jira scientific gravity-ga ama cufisjiidka wax waliba marka ay xitaa bini aadamku
هتاد سكن دهراتو اون دهراتو اون آخر کد سوغل لاس میسوم میسوم گری میسوم فارن گرافی تو حلی هلا چرو مرکه ای اول داده هاست ای کتیر نیست یو دومی عضاد سره ای بحری مرکه کل حلق بتن آخر کد سوغل لاس مرکه گید کی مرکو اسکن بحی ای بحی ای بحی ای مرو یو علن یو اوبح وحکستی بای بروحیه طبعا ده لامیه ويسوق جندوت سنية. مركا وحد ترى. ويسون غنيا. ها. ها. وحد ترى جندوت يقولوا حويا مركا. أنت هالستاكتو. مثل الساسو كلا الصو. فورس تو أنا فوقك يلا بنا سأو حوسو جندوت. مثل القف بقاك هل أنت أوت ما تنظر حتى بتو كلا الساسو كلا. بله ويسوق جندوت سنية. ها. أما إذا حتى هردا. هدي أنت صوت وصوت الساسا وصوت يرفرس تو كلا. وهذا نكرته. إن مركا فرق لامه سلا أولها أي سوق الدوت سري وقلكي أي فرق لانتي مو ذوق مسنا عربي هوري أي قلكي صادر أي قلكي صادر يعني سلا جيد عالين لو بحجود كغري وقولي لامه أي مدي بجستيد هو بانس قاعد يقول تلمر على هذا واي هاي وسوق الدودو قلك فرق صادر فرق صادر بهجاك إن oo gacan barwaaqa oo xilo gudan barwaaqa gudan barwaaqa dur duran gureeniyo gacan weebi ku taa gacan weebi ku yar yani biyaha shaqay waka ee dur dur aan gureen weebi mar mar ka qaar kood buu wada arkay oo mar yaraadan biyo mar fataha mar weebi guran ba in kasta ay loo kale iyo waqtigan roobku diin qalinay qalinay magaranaysa ee wakiil weyn jubay iyo shabeel shabeel in caalamku dhan baska sidaasa marka laakin kani ugu leeyahay oo geedkani ku yaala ma qoro biyahaas waa joogto waxay ka marqaato furaysa geedkan iska baxay iyo dhinacyadan sheegay garanaysa fushuushu tiyo ka marqaato waa durdur aan gureynin iyo gacan wabi durdurkii iyo labadii wabi isu imanayo kale durdurkii oo soconaya iyo gacan wabi iyo gacan wabi en di gudan kana wad garanaysaa waa meel biyo qabtan waa gudanku waxa weeyaan meel dooxada waa meel weyn oo dhulka ka hooseeyso oo yaani goodahi ha oo ama dabeel ha jirto ama dad ha jiro geography-ga waxa lagu yiraahdaa glaciers-ki bariga barafka dunidu dhalaalay ayay dooxooyinkaas sameeyeen oo dhulka goostay yiraahdaan laakiin deenagu waxaanu leeyahay ilaahay baa sadaa abuuray ha ilaahay baa dooxooyinka caanka u abuuray en gudanku waa meel iski kooban sida duxuyinka oo weyn mahay waa meel kooban oo shielded ah oo dabayshi iyo afaadki kale en hoos ka dhisan ka en oo gudan barwaaqo ah durdur aan guriga gacan weebi ku yaal ha oo gu iyo jiilal midab gurin baata example marka inaan taas ku maseeyay quruxda waa akay marka waxa weeyaan en gabay u tiriyay waxaan muutirina waxaan xusuustaa Cali Sugule Dun Carbeed ka shakeenaya gabadhiisa mid kamida wuxuu soo qaatay maalmo maalmaha kamida wuxuu yiri waxaan ka soo xigtay ruux dumar oo maansa tirinaysa meero ilaahay hadii geel dun leeyahay gobina meecado garanaysa oo kale gobba miicale geel baa ilmaha ku sabab exactly marka isaguna waka hadii geel dul leeyahay goobina meecado ka soo qaatay sax en qofka quruxdiisu ay asal ka tahay oo si qurux badnaadaan waan ma midab guuro ma midab guuro oo si qurux badnaadaan laakiin qofka fake ay tahay quruxdiisu dawa qurux tukan talintii dambisku soo inta bagaraysa qofka dambisku soo si hagaa dumar weyn ka wala isticmaalo ha en laakiin waxa arkaysa qof aad taqaanay turin jirkiisa oo qurux badnaa badlabaad jirkiisa arkaysa oo qurux badan afartan jirkiisa baad arkaysa wuu ka sii qurux badnaanay maalmaha ka dambeysa en quruxda ay bay raadan french iyo balkan cheese ka leeyda cheese kuna marka uu sii majoore oo sii raagaba wuxuu sii noqdaa tasty oo sii wanaagsanaada en ungu iyo jiilaad midab gurin baata waayahay en waxaan ku jiraahdaa ee gabadhii ay kalgacalba goortan ku eegaba qalbigayga gelisa gabadhii ay kalgacalbaad goortan ku eegaba qalbigayga gelisa wa every time day night wa yaani ma aha jacayl baan ku qaba ma aha jacaylka ila wad ma aha yaani wa wax markaan saa ku eegaba
يقول سكرده يقول سكرده وحبات ساعة يقو أبو تقول لي قدرها مرة لاني مر كان يدها كسر يوم بالي يوم مي متشوقي دي إيه مي هي إلى هون حرست أبتكي عندنا تتكي سوسمي ولا حكوا شرته ولا حكوا شرته إيه مي صوب ما النفط اللي مو مرن شعاي مو مرن شعاي ها مر كا بيت كاسي وبيت كا وان ان كجش كيني جيت كا جيت كا قروح بدني عشايب كا ان بيت خلابات وحو كشاكيا وكان كلها وحو يعني جوبن يو يهود. هاي. إن دولكا دولك سيدي سبا جنرال مركل القايبين إنك دولكين تجين كنا مركل القايبين يو وحو قايب سماعون إن وأوجو يحب وبالي هذا بدك قاركو وسك سالان أوجو يحب إلى هذان إن جوبن يو أوجو يدك قاري هذان لكن حقيقة مركل لسيك على فرفرة een wuxuu u qaybsamaa dhowr oo kala yar yaraadeen waxa jira een waxa la yiraahdaa xeeb xeebtu waxa weeyaan dhulkana imka di magaalooyinkeenu ka dhisan yihiin ee waa dhulka ugu dhum baaxad yar marka la eego xeebtu waa dhulka ugu dhum yar waa almost soon tahan waxa ku xiga dhulka galanka la yiraa galanku waxa weeyaan xeeb galan guban al iyo ugu waxa weeyaan gubanka يحبتن لقى أول حياة اللي هذا قلنا. جوبن كوحلي ودول ما مع عدد يدق حشيش الله يده هذوله. إن مجا أياشر حياة. وحوي إن دول هذي جور أبضن كلي. ودوا وإنتان إنتان دوش الله صباح. إن جا ودكت سرسرة الله يده هذا بره الجلس. الله يده. أيا ودن كين مركي هلك أتوبيا كسوق الشاء أتين بره ماك تري كسوق الشاء تبدو قوي جوري كتاب. حد كوالك صورت قبل ما أنت بدن إلى اللي جاروا ودن كانوا شاركنا هاي الصومالي especially مملكة بونتلاند مركي هالك كتير ما دو وقوي جهر جيسة كمرتا بحنا كل هذاي بربرة وحويين هالك الشيخيو أي كي علم بورها الشيخيو وحيد جشا بورتا وجري هالك ده بدنا وحيد جشا كارين عنقري يرجودة يدور خاله حيس بيتكتا حيس بي مركا حاجة بريجة كمرتا ميد وطلاس قري هلك كجشة إلى بوساسو إلى علولة يقندا أي صعطة إلى إلى منشعلها علولة يقندا مو صعطين مده هنقندا لين ده منشعلها أي قاده مركا دوكا كجشة كيني أو دوكا دوكا نيم كجشة كيني يا وأبوان كتكي أبوان وكجشة كيني أنا هلك هي سهب بدن كود هي سب بدن وظارك دون تاي جوبن كاسي وكتشرو وحتى هستي إن برنامج كورك كجشة كيني كي يجي هذا كان ميت بجس كذا ولا ده بيت كحسن قاضي يبيت كلا بعد حسن قاضي وحكشة كينة يا جبنو بيل روب كهيه وحسن كان كشة كينة يا مركب نقول كعشه هو نقول كمرك أبارة تهديد كوب حصله وبدنا وحلي بيت شو كتاه يو نقول كنا ده ويكسر رأس عشه يو ديدا يو قبل جا يو حس عضو قلت ويها ويكر رقراق ديرته كذا كرق رقراق دم بيسا بركب وحلي سيد جبن كقارك يا ده جبن أدرن معه sida gubanka qaarkii dhul gar goor ku simay yahay ama mar gal di day oo gubatiyo ku taal hawd yani gar goor weenagi uu soo noqonayo haysan uu sumar khaat furay badankoodu sumar khaat furay gar goor dixi labaduba way ka baxaan dixi iyo gar goor kuwa oo qurux badan aniga way sawirtay waan maray dhul badan deegaankayga ruuxan ku dhashay baa een runtii ciid madow waxa xusuustaa iyo dhagax mamac madow een marka roob helo ay tigaadaasi baxdo ama gargoorkaasi baxo contrast bay sameeyaan oo yaani waxay noqdaan midabkan akhtarka ee khiyaariga leh hada khafiifka ah iyo ciid madow iyo dhagax madow iyo buurihi iyo dhul runtii aad u qurux badan aad ugu kan wada qurux badan laakiin marba meeshaad marka joogto ayaa meesha kale ka soo qurux ayaa meesha kale ka soo qurux badan een sida gubanka qaarkii waa dhul u garanayo dasoo arkay ilaa uu tigi axmed waa ki argaamana macallinka ka shaqeyn jiray iskuulkii dayaxa macallinka ma wuxuu ka shaqeyn jiray iskuulkii dayaxa oo fanka ka bilaabay heesii ugu horeeyay halkaas uu ku sameeyay een sida gubanka qaarkii dhul gargoor ku siman yahay ama mart galdido gubatiyo ku taal hawd gubatan waxaan u maleynayaa de kulli gubatiyo kale oo jiraan gubatada halka loo sii maro een xafideen كفتنا كفتنا يا يا مركا برعلا جت كونفور
bari la qabanayo hawdka loo socdo hara halka ku taalo gubad xilayda anigu taasana qaana ah sax waayaba markay in gubad faatayna waa laga yaabaa ah in gubad kale uu isugu og yahay tahayna waa laga yaabaa kalena waa laga yaabaa naxam een sida gubanka qaarka dhul gorgor ku siman yahay ama maad galdiindo gubatiyo ku taal hawd oo laba gardhoodo barbageysu saxday barbageysu saxday een waxaan xusuustaa dad uu leeyahay mad soo gaarinay anigu waxa soo gaaray iyadoo ragati ma jilicsanay bahal cawaandi la yiraahdo bahal cawaandi la yiraahdo jixdaan halka intii dhinaca bidix intii halka saqafta geliyeen ay intaana dhinaca u feeraan intaana dhinaca soo feeraan ninkaasi maalinta cawaandiga jixdo duqsiga madaxiisa isku taaga oo lix bilood xariga soo baad kara si gooni u socdaano isqalluuciyaano maalinta aad ka cawaan dibow jahan qurbahan miyo qaarad liif muddo oo inta cawaan sahdan jeex jeexan kari waayo raislan tagan laba xeeray oo layn meesha noqotana waan arkay cawaan digi taas aad u dambaysana iri marka oo laba gardhoodo barbageys u saxday waxaan xusuustaa raalliga yar oo halka uu ku yara ha kanay waxaad sax waa loo baahan yahay heesaha badankoodu waxay ii sameeyaan xusuus waxyaabada markaan yaraa anigu waxaan ahaa dhalinyar dadkii nasiibka u lahaa inay kusoo barbaaraan dalkii hooyo fasaxa marka iskuullada naloo xidhay waxaanu qaban jiray Hargabo marka iskuullada la furana waxaan kusoo noqon jiray Hargeysa iskuul ka dhigan jiray anako yaryar deedna waxaan xusuustaa saraar banka saraar la yidhaah markay abaarta tahay dhulku imanayahay ma qurux badna ban oo dhammi laakiin marka uu roobku nimcadu timaado ilaahay baan ku dhaarto quruxda meesha waana wuxuuna ka mid yahay bananka aan arkay bananka hawdka ku yaala badankooda maan arag xagooga iyo maan arag kuwa laakiin saraar iyo bancadde iyo xadeed iyo dee waa dhulkan mari jira almost saddex goor afar goorba sanadkii mari jira waxaan xusuustaa waqti ka mid ah waqtiyada ayaa waxaan kusoo beegannaa hadii goor waxaan kusoo beegannaa markaanu kasoo noqonayno bari waxaan kusoo beegannaa dayrta marka iskuullada la furayo ayaanu hadii goor kusoo beegannaa waxaan xusuustaa baabuurtii baa halka habeenkii ku hakatay baabuur kaliyan baan halkaas aanu habeenkii ku hakanno dhulku roob daad meel kasta roob baa da-ayay almost 7 cisho aan kala qaadin cawsku inan yar baan hay marka adigu naqano xoogaa ilaa meelahaasaan la ekaay cawska halka ku yaala cashay garbahaygu ii jooga ha dirqi baa laygu haddaan ka yara dhaqaaqo halka gaariga labada taayo la heli maayo marka meel yaroo iska banaan baa baabuurkii la joojiyo waxa la yidhi halkaanu saxanina inta waagu waana u goor dambe waa cato niiriya weyaan cirka caadma saara waa la saxsaxday markaa shindihii aanu sidanay baali yara ahaan baa galoorin jiray maryaa lagu guri jiray ayaa mid la ii dhigo laygu yidhi barko halkaanu isdhinac jiifna kulligeeyo anigu dayna yar baan ahaayo reer magaala oo magaala ku koray oon weligii miya arag marka waxaan o dhamay aniga waxay ii yihiin rio film bay ii yihiin ii soconaya mana doonaya inaan 1 second miskarayo marka maxaan u seexanaya intaan idhaas isku yara qabto mid seexday iska dhigay markay dadkii seexdeen ayaan kacay oo shindadii dhakada ka fuulay ilan ma arkayo wax kale haddii aan dhulka fadhiisto waxba ma arkayo moogtay shindadii baan dhakada ka fuulay wacdo waxaa dhacaysa layr qabow oo macaan baa dhacaysa cashay laydhaasi waxaad moodaa sida mawjada badda soomaad rag ayay bari bay kasoo dhacaysaayo sidaa intay usoo dhacdo ayay geedaha way seexaysaa hirkaa markaa hirkaa laydhaahee soconaya ilan dabeeli ma jirto saxar ma jiro marka wixii soo dhacaa waa layr qabowun sidaasay u seexaysaa markaas inta saa u dulmarto ayaa waxaad moodaa dayxuna waa ilaa nin joogi oo dasheed bi iga muuqda aniga iyo dayaxa aniga iyo dhexdayada ilaa halka ay dadku yidhahdaan cirkii dhulka iska qabsada horizon baa lagu yidhahdaa af ingiriisiga ila waa ban meeshi geed teltela mooyaane waad arkaysaa wax kasta waan garta ilaa halka dayaxa ah uu ku beegan yahay dayaxu ilaa aan halka aan fadhiyo intaa noo dhexaysa ayay sidaa u martaa laydho geeduhu intii saa u jiifsadaan waxaad moodaa ul ama mastarad cad cawsku marka uu laydhu ku dhacdo wuu laabmaa halkaa uu ka laabmayo iyo reflectionka dayaxa ayaa isku dhacay markaas waxay noqonaysaa layn dheer oo cadoo ilaa halka aan fadhiyo ilaa dayaxaysa istacaasha bilcilmiga ilaahay sidaasuu u ordayaa girin ilaa uu iga libdho madow ka galo laydhi hirka dambe laydhi markuu soo dhaco waan arkayaa waan sii sugaya
bal inuu haday kii halkii hore gaadhiyo inuu dhexda ku joogsado. Marka garnadan uu sheegaya Abwaan Axmed Salaam Bido waa sidaas oo kale. Markay sidaa dhaftu kala seexisay. Laydu kala seexisay. Aan ama laydiba kala seexinaysa ama sidaan hore u sheegayna intuu iska baxay baxay oo culayska qaadi waayay. Ayuu kala dhacay. Ayuu kala dhacay. Sax. Ma garanaysaa? Naam. sida gubanka qaarka dhul gargoorku simay yahay ama margal diitay anigu bililahay markii halkaas anigu waan ku buuxsaday halka waxaan rabaa inaad dadka weeftiimiso laayna waxa jira kelmado aan la fahmin oo qofka dadkan dhegaystayaasha ahee dadkan dhegaystayaasha ma isbi qudhaaf maayo samaystan yagu ay gooniyo iska samaystaan hoodir saartaan heesa badan baa jira heesa tan aan iska samaystay ama margal beed baan dhahda dad badan wale ma waan haa ana iska samaystay heesa badan oo kala jiray inuu maalin dhexdaas isla soo qaadnay baa jirto oo khatarada heesa ay qaado in godad la heesta la yiraahdo haa oo yana sheed ada halka anigu waan goray sheed koray ee goosta geedaha wuxuu gaado wuxuu goosto gangaamiyo soo inuu gadal guri nagaadi iyo xidr looda garab geeso haasna way moqtay way maldahan tahay qof garanaya unba fahmaya ibiga heesta markan u dhameeyo dib ugu yaro noqon doonaa waxa ka mid tahay farsamooyinka abwaanada hore ay lahaayeen exactly ee ka maqan dhalinyarada imika waxa lifaysa naam imika ama margal diido gubtiyo ku taalahdo laba garnood oo barba geeso saaxdeen darabka iyo geedaha quruxdooda gaarka een dirtu marka ay habeenkii watan waxay siidaysaa baalayda oxygen een carbon oo qaata maalintiina waxay qaata carbon dioxide oxygen oo isidiisa way neefsanaysaa hadii habeen dirto calentu ka neefsata dirto ha minallahi marka sida aanu sanka uga neefsanaynaa ayaduna calenta uga neefsanaysaa een marka qaarkood waxa dhacaya kuleylka een energy-ga kasoo baxaya geedka iyo qabowga isku dhacay ee dibadda ah waxa ku dulfa ilaa calenta biyo markay kasoo baxaanay neefsato way ku fariisanayaan waxa kale oo jirta dhidada dhididu markay dhacdo ee habeenkii ay qabowtay ee dhididii dhacayso subaxii biyaha meelaha lagu dhuki wuu liqayaa laakiin meeshii midtana xulubko kale ama salaxa oo kale ama dee calenti geedku way haynaysaa calenti iyadiiba uumi bixinaysa marka sida wuxuu liqda calentu geedku wuxuu wax ka nuugaa xididka ilahay waaw exactly in calentana uu ka neefsadaa biyihii waxaa dhacaysa markaa inay ku dulfadhiistaan dhididiina ku dulfadhiisato calenti waagu ugu beriyo qurux marka dharabkii halkaas uu ka imanayo dharabka iyo geedaha quruxdooda gaarka ama haraganki manu guudka xarfanayso shimbiruhu ka geegeen xarfashadana waxaa looga jeedaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waveska ama hirarka baddu hirarkeeda waxaa wada dabaysha mawjadaha badda wadiga arkay oo harooyinkeenii ama dee gal iska caadi iskaba furan oo biyo fadhiyaan baliyadii oo kale marka aad fadhiisato laydhu markay soo dhacdo garaariye yeelata biyo garaariye yeelata waa xarfanaysaa marka dabayshii baa xarfanaysaa dabayshii baa xarfanaysaa shimbirihii farxad bay dabayshii sanqadhii ka gigayaan dulayaan sidoo kale leeyihiin kolba intay saas hadaan magaranaysaa wax yaro baalkii mid xareedaadkii ama roob la dhici ama wixii magaranaysaa la baxa ayaa marka hirkii ku soo gaaraya markaas ay koruga yaro waabanaysaa hees dacar sameeyay iyana aad iyo aad u qurux badan oo u yidhaahdo mooskan xareedii sida mawjadoo kale midafka iska tuurtay sama maqal sida maadhaxdo iyo mahiigaanintu hela walba mooskan xareedii marka guudka xarfanayo shimbirihii ka gigeen gabadhihii kalgacal baan goortan ku eegaba aad qalbigayga gelisaa beytka saddexaad wuxuu odhanayaa sidaa tahay gamaan faras qofku markuu ku ammaanayo de wuxuu isagu jecel yahay buu kuga ammaanaya ama wuxuu qurux badan uu muuqanaya de ha kulli wuxuu jecelaystay buu kuga ammaanaya dadkeenana de xoolaha especially geel oo kale iyo fardaha oo kale iyo roobka oo kale iyo waxa ay wax qaali ku ah dayda oo kale iyo qof baa dayl ugu ammaanaya warcad cadahay ama saafi baa taa anigu heesin sameeyay bay ku jirtaa daydaasi iyo xareeduba marka wuxuu yidhaahdaa sidaa tahay gamaan fara sangegeensi daaqsaday oo uu garduur miray soddon bilyoogeed garduurra waxay ku taalaa dhulka reer somaliland degaadi ka mid a ismaamulka soomaalida iyo etoobiya ama kelilka shanaad qolba sida u taqaano garduur marka waxaweeyaan waa haro waxaweeyaan waa ceelasha taxane danood iyo garduur iyo way badan yihiin iyo ciidiyo
بكمتها لكن قرض روح يسوي حكتها حقين ويكسر كيسا واي إن سيدا تهي قمان فرسين قيقي سيدا قصده أو قردور مري صدن بليو قوغي وقوبي فروغي سررت إيه قادة فروغو حويا فروغو مروا دمير دبديتكي أما واحن زبرها الله يخان حيوانك ويا مر فرو واح الله يرهدا مثلا دومركو مركا أي نولو راحة لهلان حبلها يرير مياشان بدانا أنا قد كل سيدا حكمة ذكوها يو أكسو قاري دتكي قوينا حبلها يرير قودتك لي إن أنت قودتك لي فرو بدانا ميارتو لكن قبل مركا أما أي إن أرمض تهي أما بدي أي نمعك كلاسي إلى هيك كلا إلى هيك وقرونا إلى هيك كلا وقرونا أما يروينا تبه أيا عدده ها أي بعسم توي شو كده بعسم عدده حي شان بالله يرحمه إن إن تيه تيه يري ركوا سيل عم بيو مركو آذو بسلاعه أوكي عم بيو مركو آذو بسلاعه فرور عيري ركلا ويا شو كلا مجرد إنسان مجد جد يري يري فرور كلا أي أي مركو حلا هذا إن وفرو فرو في سومالي فرو واي marka faras kuna wasaas oo dimirku u buqwadeesto wuxuu geysto farasku wuxuu yeeshaa burutisa و قوي فرو يسرت إيه قادرة، and on حيلي and نقول في علاديه، وليس عتدي الكلام، ودي وحنا كده علاه، وعتوبي له، هدو هدو علاد قالنا أما ورنا أما دعو أما وحنا بسوي قادر لها، أما ده هو بقى، ورد كده ورد أي حوار هو ترى يبغى ده لوان، رحابها، هيا أكبر حلها يوم وحنا، and حيلي and أو قلب الله هرا، سيد الرمد كيال دالي. بكين تجيدلي بكين تجيدلي يا سلام يعني سيدا حسن قودن هيستي سو حكو جيرتي سيدا جيو اوغو بوغيس اوغو ربايستو جيغو برواقا ان لاكو غوسانيسا اون غاچا اروغو ها غلبتي لا غلبتي لا داو يعني هلكا وسمر خاطر فرسا سوغانتا وين سيدا اما ايي سمر خاطر فرتا نعم بالله اما وين هيسا سوغان كلا اون خاطر فرسا يعني مركا سيدا اد هيركا غادو يعني واحد كادليسا وي صحيحين kuwaygi iyo kuwiisa iyo kuwa fanaaninta kaleba ee qolada hore iyo qolyahan yagan dambe ay heegsanayay ha ee doonayay inaan talaabadoodii inay qaadaan inaan talaabadoodii qaadna doonayna waan soo qaadi doona iyo abwaani yar yar oo farabadan ba jirto oo deenala joogay qaar halkan inaan joogay qaar dalkiiba jooga oo in suugantooda aad u jecelahay ayaa jirta marka kuwana insha Allah waan soo qaadanayna waan soo qaadan doona marka kulli waa sidaa sheegtay laga ma gayoonayo ha waxa weeye badda guuxda hor كلمة دو ملضحن وأبوانكو يقف كي ماشى قرنعية صح ونا يفهمي أنا جوا حالنو كمل هاي تكو هفتها أما سدي دونيان رم وقطه مرصدا بركة أنا جا يا أنت أنكو شربة وحدوني أنا جت شاهل سارتو سار بيبا هاس يا لول كاس لولا دو حلقة يا بقولي جاب أنا مغلين أما أنا نو كلا أنا مغلين با إن أيوة كذا صح صح marka dulkii garan maysid cid ku shaqta ma dheerin
أدوك هل كنت قرن نسيبه ما تكرر قطع ليس صح وبوحي بيانا حبنا وبوحي بيانا حبنا مرة تكرر سيسو وار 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 إذنا كمرة عايسو دانيارة مثلا إن إنوغو آن كردقينين دي مدعو قونية نو كهلا إنو حتى نسيرو مثلا كوبانو سوقا صح إن هستاد سوقا دي إلهين حريسونا كورابي محمد عمر هوريو كالي غوري يشي ذا كوري إن أم حدرو دي أم قوري نقادي imika sheekada qofka aan ogeyn waxay ku saabsan tahay waxay tahay xudunyo iyo gurigaad iyo goreygaan wuxuu yahay haduu maqlo goreysheeda koreygida ku yaal wuxuu koosto kan gambiyaba soo inuu gadaal gurigaad iyo xudun labada garab geeso u dhaco ma gurfeynin wa wuxuu oranayaa what is he talking about what else is he talking about ha we're very confused marka qof wadu waxaanu garanayn ku buuxsado layaab male waxa jirtay hees kale oo uu sameeyay loorin jir calcaatay على عاتين ونول يون ورنت ما هو حريست ولو ذا بهي هي هلا ولا حريست ولا إن وأي قاضو عشقة فنان الله يرحمه صح إن هاي تروي دي فرح دوان نحن بنو مالنا يا أيوة حكوت شرط واحد هذا قرك الجولان هاي دي يصير قوري جوك هلا أرين لبا قرو مط قلب كيسو هاي ستان يعني إن حدي أنا جولان هاي واحد هاي جرني وواحد كهلا يس أنا جرني وأنا تاريخ ديجان أما جيوغرافي أنا ديجان دي ما جرني كرتيد waxay tahay magaranaysu waxay tahay isagu garanay oo ugu soo dartay waa loola tus waa garashaa intaana waan ogahay weeyey magaranaysaa halayga qoray ama de garasho qofku waxaan deeyahay aan hadal ka soo qorayna halka uu ka soo qabanaya ama waa wuxuu isagu goob joog baa waha ama waa wuxuu ogaa anigu in dagaalkii hore ma jiray dagaaladii hore ma jirin carabti iyo waxaan ahay laakiin kii dambe 74 kii dhawaan jiray aqal badan baan lahayn oo ma garanayo aan ku fahmo heesahan iyo waxaan ku fahmo ayaan garanay ayaan lahayn لكن دمرك دم بين السكول كديجين أي سديت ميدي إيو بلوجي سديت ميدي إيو ونوجو شرط تاريخه دقال كي مصر إيو يهودا جولان هايت سكانا كتشر مكا قرك جولان هايت يستدو قوري جوك القورجونة وسويس كانال أرد لبا قورو متقلب كي سو هايستان ومصر إيو يهودو ده استفاعية مركا قطر ده راح حاجدو بلا حاجدين إنني قطر ده راسيدا مركا سويس يو جولان هايت سوريا جولان هايت سو حيسكول لاي سوريا يهودا سويس نو حيسكول لاي مصر يهودا مركا الرسيدا سو كلو عكرين بي رنت نو عكرين تايو يا لبربرية ها مركا يعني وارهنا أبوانين تو ما ها إني بيأدي يو قروح دي يو أفصامالي كلية قرانيان الدعدوين كتيره الدنيا دخل عين وحلا هذا ديتينج وحي ديت كرينا يسح هاست هذا هاس وسمية علي ديرية نلا يرهضو تشبوتي شو بقى على قاب أيوة حكوت شرتي يعني اسمي المامور دين هاست أفريقيا أفريقيا كرينا يسح هسه بدهم بقولي إنه عاسم إن روديسيا ما معجن هذا الميديك لسين كان يعني اسمي تكرينا يسح وين سميث نلا يرين شري عدنان ها عدنان كده كان جميسين شري أها مكان يعني سميث ولي قال كلمة في صوماليو يان سميت لا يراه هذا يا قرني يان سميت يا معني بدون دوني لكن هذا إيان سميت تقاني روديسي أنا تقاني يمكن حلا هذا ما نيا سبب ويا مقعد ولا جو بدل جوميسي جي إن واحد ديت قرني ساعة هست عصي هل يجي للسمية وقتين ساعة أي وقتين ساعة أو وقت قاس أحد إن أريمة فربضنا نوع عصو كلا أهو أيات شرة إن وحكلو إيان دميشي كتشرت فنان أبوان كهست صمينيا wuxuu yaqaan buu ka sheekeyn jiray ama taariikh ahaan uu isu joogay ama uu akhriyay ama meel uu isagu tagay gubankan iyo geedahan iyo dharabkan iyo baldhiidkan iyo hawrkan iyo waxaanu ka sheekeynayna iyo tigaadan iyo waa indhahooda ku soo arkeen dadkan wadhuki geel ku raaci jireen sax inaan waligiiba hargeysa ama burco ama cirgaab ama buur ama dhinac aanu dhaafin ama lasacanood ma garanayo ama qurbaan baa ku koray isagoo 15 jir ama 14 jir inta la soo dhufi halkii yimiyo aan ogeynba waxaan baa inay adduunka jiraan aan inay jiraan dantu waxay ku kalifaysaa marka inuu sankaygii ba tahay labadeedii dalool ba tahay soo manihiin ishaydii bidhiyeeshaydii midiga inuu hees ka dhigo isagana danti ba ku kalifaysaa aan iyo la isla tahay ban haddana dadaal ku yareen oo dee way jiraan aniga in kula hadlayaaba jacayl iyo lix jiclo aan ka qabo afka iyo dhaqanka badii ugu kaliftay inkastoo ni weyn aha markaan dalkay ka yimid de haddana weligii habeen mi kama soo toosin ee laakiin haddana degtii ba meel walba taal dadkii baad la hadlaysay xawaa waxa iyo dhigta baa la yiri dhigta daaweyn dhigta daaweyn ha marka waxa weeyaan dadkii baad wax weydiinay hadaa isaa wax walba aniga aqaan imiga waxa jira kuwo aan sudunku u buuxsamin oo u haysteen cid walba ka sareeyaan cid walba ka aqoon badan yihiin waa isqalaaf haday runtahay oo aad cid walba ka aqoon badan tahay ilaahay ha ku siiyadiyo ha ku yibiyo laakiin marnaba ha oran adigu anaa dadka waa cid walba ka wanaagsan aniga wax walba aqaan marnaba yaan laga maqan waayo adduunka isqalaaf badan
there is always a room for improvement bay raadan nimanki hore u gaaray en dayxatigi dayxatigi ha en arkimis xasan geeni oo laana wax walba qaan hadraa iyo ina salaam bi dowle en saxardid jabi hargeysi jooga saxardid jabi oo la daahay lahaa oo xariste ismaaciil cagaf iyo iskuulada hayaan iyo xudeydi iyo raga ayaa hargeysi jooga hargeysi maanta jooga kana maqlimis arkimis en saxardid jabi oo saxafadeed qabanaya ولا سجنتي ما كشف كان يوحنا قوانين وأمر إلهي وأمر إلهي كوير يرانا خات في الوجه يوتيوب هذا يوتيوب هذا تكشف هي ساجن أكون قوة بحق قوة بحدي ما قناة دي يقف كمارتي والله كل دشة كل بدت كل قناة بدني قف إلهي هي بدي سي أوجي إن هي بدي ليه ما هو ما صوبه ما فانو بس أوجي هي وسكها مركب كل يبى برنامج هذا إنسان مرة ولا بشر قا أما برنامج هذا هرب إنه قصو شيء جاي كوي اللي ما تشوفنه محمدو وأنا اللي سوقي ودني يتسوقي مركب كل يأذق إيو أنت كل ميت كعبة waxaanu doonayna ama halkan ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee intay hayaan inay bulshadooda u soo bandhigaan marka kulay weyn ku noqon doona mar labaad adii la hayay mar saddexaad boo la fuguri doona insha Allah intaas aan ku soo gabagabeysanayna barnaamijkan hadii la hayay kulay ba dadkana barnaamijyadii hore inuu ugu ballan qaadnayo marxaladda tahay daawihii imka waa ka soo dagtay may daawihii ku soo dhaaftay iidankii ha iidankii ma jiraa daawi waa laga soo qaaday marka waxaad noogu iidaanto un baan sugeyna hadii la hayo marxaba insha Allah ma hayn baad noogu iidaani ama saxin baad noogu iidaani ama maxay ahayday waxaad noogu yimaadeen oo haa iyo soo galay waxa wanaagsan baa insha Allah noqonaysa in badan baynu sugnay wax badan baa insha Allah noqonaysa insha Allah bismillaahi kariim baa lagu mina fadhiya aad baan kuugu mahadnaqayaa caasha iyo farsamayaqaankeena Cismaan Qays dhamaan wadayaashina qaaliga ah ee dunida barnaamijka dadkiisa oo dhanba waxaanu salaamayna dhamaantood aad baad u mahadsan tahay dhamaanteenba anagu isku duban waxaanu idin leenahay intaas ayuu barnaamijkiina ugu dhamaaday intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono hadii Allah awood la yiraahdo waxaanu idin kaga tageynaa sidaa iyo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.